wanaagsan dhammaantiinba hadda awdayaal kusoo dhawaada barnaamij gaara. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada mudane Nuur Amiin Ismaaciil ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey hawsha wasaaraddaasi duulista iyo hawada, waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay isagoo ka warramaya howlaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Sida tan waad mahadsan tahay. Muddadii aan xilka hayo horta waa muddo gaaban, 3 toddobaad ayaa ka soo wareegay. Waxaan muddada u kuurgalay runtii sidii bal administration-ka iyo baahida wasaaradda, waa wasaarad baaxad weyn oo u xil saaran muraayadda dalku, ay diyaaradaha adduunka ama dadka ajnabiga ay noo imanayaan waa meeshii muraayaddii laynaga daawanayay. Deeto markaa arrimaha ku saabsan xagga garoomada ama garoonka Hargeysa siiba, waxyaabaha arrimaha baahiyooyinka yaalla, uu kuurgalkooga, iyo arrimaha shaqaalaha iyo maamulka isu duwiddiisa ayaabaan horta beryahan dambe intaa muddadaa gaaban aan ku mashquulsanaa. Intaa haddaan ka gudbo, runtii waxyaabaha aan waxaa ka mid ahaa dee muddo wax la qabto horta way kooban tahay oo way ma sheegi karo, waxaasaan qabanin ma odhan karo. Laakiin miisaaniyaddii oo muxuu ahaa sanadka 2006 aan doonayna inaanu oon ku soo gaadhay wasaaradda oo aan diyaar garaynay waxyaabaha wixii baahiyihii ka jiray markaan indhaha sidaa u saaray, kormeerka ku soo sameeyey muxuu ahaa madaarka Hargeysa, gaar ahaan waxyaabihii aan u baahnayn dal ahaan, dowlad ahaan, iyo baahiyooyinka meelaha kala duwan ka jira ayaabaanu baryahan ku mashquulsanayn oo waxyaabahaanu qadinay ama aanu ka mid ahaa waxyaabaha. Waayo bulaxdii ka warata saacad wasiir waa tanoo maanxan ku dhahdaa imika kambeyn iyo ololiyo waxbaa socda, adigu xaggaayay dambe gabadhay ma u kacday marna? Ha, way ilaa muddo 3 kormeera ayaan ku sameeyey degmada Gabeley. Markii ugu horreysay horta arrintan doonayay waxyaabo badan oo arrin guud ahaan dee degmada waa dhibaatadoodu runtii waxyaabo waa iska jiraan. Iminka 3 xisbi qaran ayaa ka howlgalaya arrimaha siyaasadduna waxaad moodaa inay muxuu ahaa kolley dee ay muxuu ahaa xisbi walba dhankiisa u ordayo u kaambayn garaynayo. Laakiin anigu marka aan shirkii ugu horreeyay la yeeshay muxuu ahaa cuqaasha muxuu ahaa degmada guud ahaan, halkaa waxaanu weliba ay ku jirtay kormeeraya muxuu ahaa murashaxiinta uu rashaxan xisbiga udub ayaan markii u horreysay shirka la yeeshay. Deeto waxaanu wacyigelin inay ka wada duulaan muxuu ahaa istraatiijiya gaara oo xisbinimo ah ayaabaanu isku wacyigelinay. Markaa kormeerka ugu horreeyay waxaan ku tegay muxuu ahaa runtii degmada Gabele, cuqaashana dhammaantood guud ahaan ayaan la shiray. Waxaanu isku wacyigelinayna 5 murashaxee degmada ka rashaxan ama xagga shacbiyadda ka doonaya in si fiican odayaal dhaqameedkii iyo muxuu ahaa duqeydii cuqaashii waxaanu isku wacyigelinoonu isla garanay in wixii xisbiga udub ka sharaxan in la soo saaro. Marka dadka la kulanteen cuqaasha miya degmadu ma u dhammaayeen? Way u dhammaayeen, cid ka maqanin, halkaa ma jirin. Waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha ama maayarka degmada ayaa arrintaa aan u xil saaray maalin ka hor wuu soo shiriyey. Markaa shir weyn oo wacan oo muxuu ahaa dhan walba leh oo ilaa 6 meeye iyo ilaa 2:60 ayaabay tiradoodu markaa maalintaa ciddii meesha joogtay ee cuqaash ahayd ayaabay ahaayeen. Waayo wasiir, waxay la tahay kolley iminka waqtigan wasiiradii howlahoodii kale waa iska yar yihiin oo wasiir walba
de madama uu kulli udub ku tirsan yahay xaggiisu kaabinkii ololaha kaga jira marka bal maxaad u malahda ma ku noqonaysaa berito oo sabtiya haddii aan la yidhaah qorshe ayaa ii qorshaysan inaan had iyo jeer aan hargeysa ka bilaabay hargeysa guri ama guryo ayaan doonayaa imanka inaan ka kireeyo xisbiga udub lagu abaabulo ka dumarku waa jiraa ilaa haatan laakiin ka ragga ayaan doonayaa inaan muxuu ahaa imika la kireeyo kiradiisina iyo doonitaankiisina waa lagu jiraa berritana waxay ii qorshaysan haddii alla yidhaah in aan arrin aan doraata ka imi in aan hirgeliyo oo laba xafladoodoo waaweyn aan magaalada ku qabto muxuu ahaa la yidhaahdo gebiley iyo kala beyrka way qorshahaas ma ku sii socon doonaa mise waxa weeye mid hadda waa faceka koowaad maya waa sii socon doonaa waa facekii ha noqdo laakiin waxa weeye waa waxa ii qorshaysan inaan maalin dhaaf had iyo jeer degmada inaanan cagta ka qaadin intaa ka hadhay doorashada inaanan la ysku wacdiyo xisbiga la yahay ee dowladda ee udub in la isku wacyiyo aan isku wacyigelino oo arrintaa aanan cagta ka qaadinan laakiin maalin dhaaf had iyo jeer degmada dhinac kastaba ha noqotay ama xag nabadgelyo inaan dhinac inaanan cagta ka qaadin baa ii qorshaysan waa hagaa kasuuxa ahaa wasiirka dowlista iyo hawada mudane nuur amiin ismaaciil oo aan wareysi kula yeelanay hoteelka mansoor waana mahadsan yahay fursadda uu na siiyey wasiirku